السلام عليكم سومالي ميل والبا جوجتان سومالي وين وحاين عليها السلام الله عليك حتى عيد ونفسن رضاينك ونقل ما دروا عيد عيد ايام بيجونا مكساس درتين ما انتو عن وريس ليه لنينا رمضان كي قلنا داما عن كالمغلين مصر عبد محمد والالك الحالية ون انبنا سوى حقينك عاد عبرتين انو انبروا هالله كنو كمار قلوا هالله وحاسونا مركا مصر عبد اعاو ميسك مصارا ايقو ضد بدنا ومقع لنا يكسو جيري دورا مركا مصر عيان هذا ارتقد كسي توصنا وجيري مصر عيان ورسلنا مصر السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته النمي احمد هيبي عرالي موك السلام ورحمة والله معان ادي اذا كاقع قاضي ابوي وقال ايه مدى ان صوت شقينا سيتا مصر هذا رفع ما شاء الله الحمد لله اللي معدي سويا مصر عبد تسجيرتا نمعيه بأوفيشيال يوتيوب كذا عاود احتاجتها قتاي ايه ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله أصحابنا اللي معها هي بأوفيشيال كحير كل جن وحنا لا يهاي وسلامتهين مركو بعد يا مر لبعض بق وحنا إذا كجم هاد علنا يا سيد شرطة يروح البطن على فرنس كأولتهين ولا شيء نمع أحمد هيبة وأكتر دينا نوحنا لا يهاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابنا اللي معنا مصلح إيد وايد طبعا سيد هذا قتاي يس ها وحنا لا يهاي متكلا عيد مبارك كل عام وأنتم بخير ما أنتم مالين عيدين الصومالي ودن هي المسلم والإسلام هاد صدق كمال ما تصنتي إلى أين صن كذا كأقبله عيدا عيدا نروح الرجينا يا فرحة هي بشار هي بقوا إنه إلى أين وقرسيه الصومالي ونبدا آمين يا ربي سلاس يسلم له مصلح أنا عام دام برنامج كي يوم مرك تقول سئت أكسوك قشت هذا أنا وحمد هذا برنامج كان لا يين أولي رادو يين جرب بدا سيلو جوجين كرافرين كبدن Somalia iyo wax isku soo saaray barnaamijkaas ayaan ka hadlaa hadda laakiin barnaamijkan waxaan ugu talagalnay Eid Mubarak shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogan inay ugu ciidan farxad ayaan ugu talagalnay barnaamijkaas xal iyo laba erey waa ka dhigi doonaa insha Allah balse guud ahaan waxaan rabaa adiga maslax ah si gaar ah inaan ku wareesto si fiican diyaar sabab maslax waxaad noo sheegtaa aniga waa ka warayaa laakiin dadweynaha u sheeg taageero badan ah leedahay dad badan aad kugu xiran codkaaga jecel markii aad inta waan la sidoo kale markii aad waan la sidoo kale jikiran kuma marka goormaad ku soo biirtay qaabkaas ku soo biirtay wallahi hadda markii la yiraahdo goormaad ku soo biirtay studio alfagi dadkii lagu bilaabay aasaaskii ugu horeeyay kamid ahaa sidaan u maleynaayo nimcana aad la socota adiga la taala xilligaasna inta kuma taalo waxa waa hadii xilligaas la sheego Soomaali waa qaanaahe tusbixii inta qaataan waxay isku dhufsanayaan sanadadi iyo inta ay shaqeynayay marka ceeb Allah astro xilligaa soo ku soo bilaabay studio alfagi inaan filmaantir jumo waxay ahayd 9 iyo 6 bishii 6 wallahi isku waqti ya imaanay laakiin dadka aan arkaan inaan dad waaweynahay ama iska dhaafaan laakiin waxa waa dhibaatada jirta waxay tahay naxaasaan wareysi saalax dheera ka qaadayay oo maslax official aan wareysi uga qaadayay marka sanadadii sheegnay luuqal ii soo wadagalay waxaa la ii soo wada qorayay kulli dadkan waxay ii soo wada qorayeen haddaa 96 filin turjumaysay meeqa sana 96 laga jooga adiga sameeqa jira ahayd hadda sameeqa jira tahay jaa calculator loo qaatay ma fahamtay xisaab laga leh wallahi da amal jacal laakin mid kale waa kala yaabay facebook aniga muslaxo waxa kala yaabay facebook markii la soo galo waxa lagu leeyahay anoo yar codkaaga dhageysan jiray anoo yar ku taageeri jiray anoo yar aba yar markii aniga codkaaga dhageysan jirtay aniga taa leeyahay markii horta Soomaalida waxaan rabaa inaan mid ka dhaadhiciyo oo mid u sheego cunug yar horta film ma fiirsado kow anaga lafteena yaraan ku bilaaw waxaan anaga lafteena yaraan ku bilaawnay almost waxaan xasuustaa sida dhabta markaan ka hadlo kaftanka laga soo gudbo nimco axmed heyibe haddii aqli aalayd aan ka filmka ana barki sameeyay waa artay intee leeg markay filmaanta studio alfagi la keenay ee mikrofoonka qabaneysay ana studio dhex fadhiyay wallahi alcadeem nimco waxaan dhigi karaa ugu yaraan markii la xisaabiyo inay saxtaa ka shinto majir inaysan gaarin markii bilaabay filmanta aadna u yareed maslax dadkan daama ogol waxa ii sheegtaa inta staas aan gudubna waxa ii sheegtaa filmka ugu horeeyay oo ka hadashay maxsuusa kartaa wallaa taas maya taas hadaa li wiiraad maanta filinkii kugu horeeyay sheeg taas maya ma sheegi kara anoo filin tarjumaa baan sarkay ayay waxaan oo sheegtaa filinkii kugu la yaabka badnaa oo adiga aad jeclaatay oo aad sidii kartid filinka wuxuu ahaa filin aad iyo aad dareenka ku soo jiitay ahaan maslaxaan
والله أنا في المنطقة أرتر ما كان رتك على لادريت أنا وهذا الجري يعني إنت بدن حاسد نمو يو بوليست يو عواي دجال الله وسك جري جري يعني في هل فينا كجري في المنطقة أنا قصي سي أو عدك يكتر جماعي هل فينا أنا استامين قوني ويا شيء أو إلا حتى حلية قارقود عنسك في رسالة صوبا ما دام أنا وأن لادنا حاجة جري أو لادريت بتصير وهذا الجري فين وحاجة جري أو مستر بون أو عنو جريس وكجري هذا حسوس تو jawar ala dhaha filin gas jawar filin ugu saameynta badnaa oo yaani aad dhigi karo oo maslaxa calool jileeca ku soo galay filin kaas oo ha ay filin kaas yaa walay sarta abdul salaha walay umlana filin kaas aniga abdul salaha oo hadlay aniga waxa hadlay in dar oo gadaal dambe ka soo xoga askari ah gadaal ku soo baxayna aanu ku jir filinka master bono burat askari ina bursanaa waa master bono مستر بونو برسنا ودبسونا مركز دمو سور رجوع مركز يعني فين هو عساق هو سور مركز تو عند روح نكون قانا دقال نو كون انتو نصو الله بطو لكن فيلم كان مركز دمو وعلو كجريسك وقوي مالو وابحا تو لكل ما هو أركو ويعني هذا الله ادو حنون بطبو فعض الله يقولي هاي ان قفكي ان رادين هاي بان ما انت متي داديقا marka film ka saxayga ugu taameynta badnaa markii laga soo gudbo filmanta jacaylka oo studio albagya lagu fasirayna film waxa jiray liirahaado een oo atrishada labadooda ku heeso oo studio habeenka yani lagu sigtay in filmka la joojiyo oo kulli iska wada qoyay man aadiyan manna waxa way taariikh qoray wiilaha marka labadaas film aan dhigi kara okay maslaha dadkii aan soo shaqaysay in badan saalax dheer qoro kale ee umar faad oo kale luujiyo nimco kale ee ayaan gaabay ee atiftaa alfaji abdulhakeem alfaji ila wana haystay xasan haykal dooli asxaabta markii isku soo maro marka adiga aktar u hadlaysid qofka aad jeclaan jirto markasta aad tooraa inuu ku waalo oo iska dhicinaysa yaa isdhi kartaa wallahi markaanta ka hadlayo horta studio albagay team booda xirnaan ahayn oo yani istahansan oo markay filinka rushmayay oo waxa isku dhigtoonayeen een aktaradana ninkii ilaahdo een Cumar Usmaan may iyo sidaad ogtihiin ba fuad waxna haji shiqay walow cusub Cumar Usmaan may aan gadaal dambe iskala bilaawno laakiin markii ugu horeysay filin rushmay een fuad waxna haji shiqay xaqiisa ka soo bilaabtay labadooda kala ma dhaca laakiin markaan filin turjumaayo qofka aan jecel lahayn inuu codka ila qaysado waad ma maxay shaqay way hadii aad sax waay dadkayga wada shaqaynayaan hadana dadka iskaga dhadow yihiin maslax waxaan rabay inaan ku wadiyo ma isii kartaa hadda alfaji sida horeeta oo dib ay ugu jirto kalate way soo noqon kartaa idinka iswiidhan waxa soo laabaysiin idinka saddex iswiidhan idinku tabeynaa sida nikeli rajjumo yekar adiga laba ingiriiska saddex ingiriiska laga jiraan ayagana ee luujiyo nairobi naga jirto kenya naga jirto in intaan isku soo laabana hal mar kale inta filim qurux badan sida horeeta alfiga aan u sameyno ma sidee kartaa waa dhici kartaa wala artar soomaali waxay jiraadaa waqti tagi hata soo laabto oo xilligii studio alfigi aan ka wada shaqaynayna nimco mid maanta soo laaban karo hadda ma ahan oo sida cimrigu u socdo qalaayo waqtigan u socdaa laakiin waa la samayn karaa oo waa la awoodaa in dib la isugu soo laabto oo studio alfagi inta tiimkii wada shaqayn jirtay kulan dambe ay yeeshaan ay shaqeeyaan waa ilaahay xaggiisa wax ku xiran waaye laakiin waxaa ka horeysa dadaal in la sameeyo dadaalka ugu horeeyo waa inuu ka bilowdo aadinka maadaama aadinku hadda aad joogtaan muqdisho ajakis muqdisho joogaa saalax muqdisho joogaa nimca axmed xabiib muqdisho joogtaa allahu mustacaan dadkii maqan markii laga saaro inteedii kala dhana muqdisho ku nooshahay haddii adigu aad dib wax u bilowdaan ama aad isku daydaan fogaad maxaa shaqay ku darso farsamayaqaankii studio alfagi u ahaa
asaana luuqada tarjumi jiray asagaana yani makiinada fadhiyay asagaa yani farsamad loo qaabishanaa inkastoo cabdixakiin uu fiidiyoasha u badin jiray hadda fiidiyo la badinaya ba loo baahaya maba jiraan marka haddaad adinku bilowdaan oo bilow fiican dhaqaaq lahaa samaysaan dee xiliyada sanadkiiba saddex bilood waxaa jirta oo layidhaahdo wadamadan laga xagaay baxo laga tago waa la isku iman lahaa waa la wada shaqayn karaan aaminsanahay dib loola soo xidhin karaa insha allah kole aniga ma warababo fili turjumid inaan kusii jiro ilaahay idankiis waxaan rajaynaa ilaa 2021 inaanu ku gaarin bikaas wixii nanuur ma lahan shaqadana in lagu weynaado way fiican tahay mar walba shaqada ilaahay inaad taagnaatid ma aan 3 ilaa 6 sano ka badanaa ku dhex jirnaa maadaama wixii quruxda badnaa ee dadka quruxda badnaa la isku helayn xoogaa meeshaas dhinacaas niijab way ku weynaaga muujinaysaa laakiin nin walba meeshu jooga ilaahay ku ammaansado inta intii joogtana allah ku ammaansado kuu isku soo noqdo mar intaa kulmaan isxusana allah naga dhigo marku ugu horeysa masrax amin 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 insha allah waxa waaye way dhamaanaysaa waktiga waxa waaye maalinba meel baa lagu harsadaa insha allahu tacaala wakti ka qurux badanaan rajaynaynaa haduu ilaah ilaa masraq noo dhigo insha allah masrax waxaan kaa rabaa maadaama caawa barnaamijkeega marti aa ku tahay guud ahaan barnaamijkeeni waxaan rabay inaan kaa wareysto barnaamij oo garoobada awdo laakiin insha allah mar kalean kaas kaaga dhigi doonaa oon wareysi toos ee kaaga qaadi doonaa inta kaas laga gaaraya kan iidaan ugu talagalnay barnaamijkeena halkan ayaan kusoo afjari doonaa intaan soo afjarin 1 iyo 2 dadweynaha maxaa leedahay dadweynaha ku xidhan nimcaha ab official kulli sida u dhantiin waxaa idin leeyahay ciid mubaarak kulli caam waantu bikhayr waxaan idin leeyahay nimco xamed axmed xiibe subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iyo commentiga yaa laga baqay haddii aan saaxiib la tahayna qof wanaagsan aan saaxiib la tahay haddaanan saaxiib lahayn oo jiirsatana muuqaalkeedana fadlan subscribe-ka lacag maalin ku dhubaan leeyahay soomaaliya nolosa walaalkay aad iyo aad nagala qayb qaadanaya walaalkay aad iyo aad umaadsantahay.